gobolad ka galmudug xafiiska madaxweynaha xeer lambar eber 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 19 taariikh agosto 23/2020 magacaabid gudoomiyaha maxkamadda sare ee dawladda galmudug madaxweynaha dawladda galmudug markii uu arkay qodobka 6aad ee dastuurka dawladda galmudug ee qeexaya sareenta sharciiga markii uu arkay qodobka 18aad ee dastuurka dawladda galmudug ee qeexaya dowrida xuquuqda eedaysanaha markii uu arkay qodobka 46aad ee dastuurka galmudug ee qeexaya awoodaha madaxweynaha markii uu arkay qodobada 6aad 61aad iyo 62aad ee dastuurka dawladda galmudug oo xeerinaya garsoorka galmudug markii uu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dhisidda hay'adda garsoorka galmudug markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dawladda galmudug waxa uu soo saaray xeerkan qodobka 1aad waxaa loo magacaabay mudane cabdullaahi maxamuud gacal gudoomiyaha maxkamadda sare ee dawladda galmudug qodobka 2aad waxaa xeerkan uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dawladda galmudug waana saxiixay waa maasantihiin bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku dhaaranayaa waxaan ku dhaaranayaa magaca alle magaca alle inaan si daacad ah inaan si daacad ah u ilaaliyo u ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda galmudug dastuurka iyo shuruucda galmudug iyo kuwa dalka iyo kuwa dalka iyo in aan u guto iyo in aan u guto dhammaan dhammaan xilka iga saaran xilka iga saaran xafiiskayga xafiiskayga si ay ku jirto si ay ku jirto danta danta cadaaladda cadaaladda oo kaliya oo kaliya wabillaahi towfiiq.